mar kale kulanti wanaagsan waa wararkii oo faahfaahsan waxaana soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah maxamed axmed xaaji maxamed cagmadhige magaalada markacadey waa xarunta marka la fiiriyo gobolka shabeellada hoose oo ka kooban ilaa iyo 7 degmo waxa ay w df la wadaagtay guud ahaanba degmooyinka dalka soomaaliya tan iyo intii colaadaha sokeeye ay ka jireen dalka soomaaliya iyadoo gaar ahaan colaado fara badan ay ka dhaceen magaalada marka iyo dhinacyada ku xeeran intaba laakiin iminka waxay u muuqataa inay magaaladu soo kabanayso marka la fiiriyo xagga isdhexgalka bulshada soo laabashada iyo dhinaca ganacsiga iyo in dad badan oo dhiilo colada ay dhex tiilay markaa la heshiisiiyey wariyaheenna telefishinka caalamiga ee universal ee gobolka shabeellada hoose cusmaan aweys ayaa tegay magaalada marka oo bulshada la wadaagay qaabka iyo siday wax isu beddelayaan marka cadday warbixintan ayuuna ka soo diray magaalada marka oo xarun u ah gobolka shabeellaha hoose waxaa laga dareemayaa soo kabasho dhinacyada ganacsiga waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada ah kadib colaad muddo badani ka taagneed magaalada dagaal beeleedyo sannado qaatay oo ka socday magaalada marka ayaa sababay in magaalada ay ka barakacaan kumanaan shacab ah sidoo kalena ay meesha ka baxaan adeegyadii caafimaadka ganacsiga iyo waxbarashada sidoo kale magaalada marka ayaa leh taariikhyo kala duwan oo ilbaxnimada dhaqanka iyo wax soo saarka kheyraadka badda iyo beeraha nabadoon cabdalla bashiir oo waayojoog u soo ahaa inta badan taariikhaha ay magaalada marka leedahay ayaa ka sheekeynaya kaalintii ay bilicda dalkeena ugu jirtay magaalada marka xilliyadii gumaystaha marka waxay ahayd magaalada ugu nuur badan ee soomaaliya oo dhanba waxay quudin jirtay intaasoo gobol ay quudin jirtay waxaad ka kaseysaa magaalada laba xaraadarad ay leedahay badna waa leedahay 7 kilomitr markaa socoteen webigaad arkaysaa marka markuu talyaaniga qabsaday waxaa la gaaray horumar kale wuxuu sameeyey dhowr warshad uu sameeyey oo marka dhexdeeda afar sano ka hor waxaa magaalada marka si rasmi ah ugu hirgelay dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ee soomaaliya waxaa intaasi kadib la qarameeyey maleeshiyaadka labada dhinac ee sannadaha badani isku hor fadhiyey magaalada marka kuwaas oo lagu kala daray qeybaha nisa iyo oktoobar waxaa intaasi kadib ku soo laabtay magaalada marka inta badani shacabkii colaadda ka barakacay sidoo kalena ay dib u soo kabanayaana dhinacyada ganacsiga waxbarashada caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada si loo xaqiijiyo amniga waxaa bil walba lagu qabtaa magaalada marka kulanka amniga oo maamulka iyo odayaasha dhaqanka dhexmara kaasi oo amniga magaalada lagu lafaguro amniga ilaahay waa sugaa insha allah ilaahay intiis ankir waa dadaalina odayaasha gaarana waxaan u sheegaa nin walba oo gurigaada ka salaama naqso gabadhii wiil waxay soo faay wiilkaada iyo gabartaada la soco dhinaca kale gaashaanle cabdiraxiin maxamed munye oo ah taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka oktoobar ee ku sugan magaalada marka ayaa sheegay in isbeddelada magaalada laga dareemayo oo amniga uu ugu weyn yahay ay sabab u tahay sida ay shacabka ula shaqeeyaan laamaha amniga maanta shacabka awooddiisii iyo la shaqeyntiisii aynan ahaan lahayn ee guushan maanta aan ku faaneyno ma heli lahayn taa markaan ugu mahadinayaa bulshada deegaanka waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa nabaddii ay ka shaqaynayeen ay ku naaloonayaan maanta inay weli sii xoojiyaan ay ka shaqeeyaan nabadda waxay ka timaadaa shacabkay ka timaadaa magaalada marka oo ah magaalo ku wanaagsan dalxiiska oo xeeb iyo buuro u dhexaysa ayaa si ay bilicdeeda u soo laabato waxaa dadaal ugu jira wasaaradda bii'ada koonfur galbeed oo maamulka iyo shacabka kaashanaysa sida uu sheegayo yuusuf xasan oo ah agaasimaha gobolka shabeellaha hoose ee wasaaradda deegaanka koonfur galbeed magaalada marka waxaa dib u soo noqonayo bilicdeedii waxaa soo muuqanayo weliba sida ugu quruxda badan goobihii dalxiiska ka wasaarad ahaan waxaan kaga qayb qaadanay dhinacyo kala duwan muddo bil ka hor waxaan marsiinay nidaamka saxsan shirkadda nadaafadda leco
maamulka degmada marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida wacan ay nala qayb qaateen fulinta ololahaas iyo howlaha shaqo ee la xiriirta bilic soo celinta magaalada. Deegaano dhowr ah ayaa maamulkeeda hoostaga magaalada marka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Janaale, Shalambood iyo Golweyn. Cismaan Aweysbaxara, Universal TV, magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeelle Hoose. aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyaheenna Cismaan Aweys iyo warbixintii uu naga siiyey magaalada marka oo ah magaalo ay degan yihiin ayna deganaan jireen dadka ugu deeqsisan dadka Soomaalida, iyadoo hore loo yiri marka cadeey minan oo Cismaan miskiin korisoy muufa kuukuus ninkii mooda ma fiicna. Markana dhinaca abaaraha iyo guud ahaanba saameynta ay ku yeesheen dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a bulshada degan Cadaado oo iyagu ka hadlay qaabka iyo sida dadka loogu gurman karo. Dalka Soomaaliya waxaa halakeeyey abaaro xoog leh oo dad iyo dunyaba galaaftay, taasoo weliba aan la helin cid si gaara ugu gurmata haddii ay tahay ee guud ahaanba maamulada ka jira ee dalka Soomaaliya iyo weliba ganacsatada iyo weliba dadka kale ee Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool. Mararka qaar waa la arkaa tuulo ama meel yar oo la tegay, laakiin kuma filla marka la fiiriyo baaxadda abaartu ay leedahay iyo sida gurmadka loogu baahan yahay, iyadoo weliba lacago fara badan lagu qasiraya meelo kala duwan halkii ay ahayd dadka abaaraysan ee wax la taro. Magaalada Cadaado waxa ay ka mid tahay Galmudug, waxaana odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo culimadeeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeduba ay isugu yimaadeen kulan lagu qabtay xarunta uu ka degan yahay ee magaalada Cadaado ee Suldaanka reerka aagga dega. Haddaba wariyaheenna Mawliid ayaa warbixin ka soo diray qaabkii iyo sidii loogu ballamay in dadka loo gurmado. Dadka kulankan oo ahaa sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa ka dhacay guriga degmada Cadaado uu ka degan yahay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo haween. Kulanka ayaa intuu socday diiradda lagu saaray sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Ugu horreyntii waxaa kulankan hadal ka jeediyey Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur. Sidaana waan ma taqaana haddaa la kure isku garanay inaynu magacaabanno oo dhisan guddi ummadda gurmadkeeda ka shaqeeya oo abaaraha iyo mataqaan dhibaatada ummaddan haysata haddaa lagu istaaga inay walaalahooda kale ay mataqaana haddaa la kure la hadlaan insha allahu tacaala arrintaas waa isugu nimid. Inta ina maqlaysa dadka deegaankan ku nool iyo ummadda muslimiinta dhammaan waxaan u sheegaynaa xaalku meeshu marayo qof walba waa ogyahay. Dadkii way kasoo miyigii waa laga soo dhammaaday, dadkii wax weeye dhimashay taagan yihiin, dunyadii waa dhammaatay, xaalku wax weeye meel adag buu maraya. Marka sidaa daraaddeed bisha ramadaanna way soo socotaa, bisha ramadaanna way dhowdahay. Marka xaalku halkaa uu marayo inaad ka warqabtaan sidii guddoomiyuhu sheegay, warkaas ha idin jiro, allah hayna fahansiyo dhammaanteen. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda booriyay kulankan iyagoona tilmaamay in ay muhiim tahay in gurmad loo sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadkii inay u shaqeeyaan dadkooda baahan laga rabay. Hadday oday yihiin, hadday culimo yihiin, hadday mas-uul kale oo caqli la yihiin, dadkaas ayaa ilaamka gaarsiinaynaa inay u diyaar garoobaan dadkooda u shaqayntooda iyo samanfalkoodaba. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo dhibta iyo culayska jira naga dulqaado. Marka labaad waxaan leenahay dadka Islaamka iyo dadka ehelka huba way isku gargaaraan. Galabta meeshan waxaan isugu nimid inaan dadka baaq gaarsiino dhibaata inay jirto, dadka inuu dhibaataysan yahay. Ilaahay kaalmihiisa qofka wuxuu yahay intuu walaalkiisu kaalmaynayo. Marka waxaa laidinka doonayaa walaalihiin inaad u kaalmaysaan tabaalaysan oo aad aakhiro ula baxdaan wixiinna. Adduunkana waa Ilaahay waidinku dhowraya sadaqada, aakhirana waa ku badbaadaysaan. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo gudabeyntii kulankan hadalka jeediyey ayaa guud ahaan bulshada ugu baaqay in lala shaqeeyo guddi ay soo magacaabayaan si loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu iskugu nimid shir hordhac ah oo aanu uga tashanayna sidii loo qaban lahaa guddiga ka shaqeeya isku dubaridka abaaraha oo heer deegaana degmada Cadaado laga qabto. Waxaanu rabnaa in la kulmiyo sadaqadii iyo wixii la bixinayay, in la diyaar garoobo dabadaha, laga diyaar garoobo xamar, laga diyaar garoobo magaalada gudaheeda, laga diyaar garoobo.
deegaano dhowr oo hoos yimaada magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa muddooyinkii dambe laga soo sheegayay xaalada nololeed oo haysta qaybaha bulshada ee halkaasi ku nool. waxaan la filayaa dhowaa in la magacaabo guddi ka shaqaynaya sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen gurmad loogu samayn lahaa. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado. Wararka ka imanaya dhinaca Soomaaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in mid ka mid a xisbiyada siyaasi ee cusub uu xaruntiisii markii ugu horreysay uu ka furtay Soomaaliland, taasoo ka qayba asxaabta kala duwan ee iyaguna sidaasi oo kale ku howlan. haddaba furitaankii xisbigan cusub ee magaciisu yahay Rajo iyo xafiiskiisa waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka furtay xafiis cusub, kaasi oo furitaanka xafiiskaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Rajo, waxaana halkaasi xadhigga ka jaray Cabdilaahi Maxamed Axmed Dahab oo ka mid a saraakiisha ugu sarsarreysa urur siyaasadeedka Rajo. waxaanu halkaas ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan: maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 3-aad 2022, waxaanu Ilaahay mahadii furnay xafiiskii xarunta urur siyaasadeedka shacabka ee Rajo. Rajo shacab ayaanu maanta kii ugu horreeyey ka furnay magaalo madaxda Hargeysa, annagoo doonayna mar walba in aanu hirgelinno shuruucda waddanka u taala. waxaanu doonaynaa 6 gobolba inaanu xafiisyadii furro. kani waa kii ugu horreeyey ee aan ugu tala galnay Hargeysa inaanu ka furro xarunta magaalo madaxda. waa maalin weyn runtii oo annaga qiimo gaara iyo shacbigaba reer Soomaaliland u leh, sababtuna waxa weeye waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xafiis xaruna furta. sida aan ugu horreynay ku dhawaaqistii horeba, maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu isu diyaarino shirweynaha ururka oo aanu heykalka ururka iyo sharciyadiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu ummadda la maagan yahay lagu soo bandhigi doono insha allaahu ee dhici doona 25-ka isla bishan dhici doona ayaanu hawsheedii ku jirnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. waxaa og tihiin dalka waxyaalo badan oo wanaagsan baa walaalayaal inoo qabsoomay. waxa inoo qabsoomay waxaa ka kow ah inaynu helo sharciyad sida tamaantoo kale muranku iska socdo, dadku ha wada hadleyn, hala sii jiido, laakiin Soomaaliland waxbay ku magacaaban tahay oo ku sharfan tahay oo Ilaahay ku barakeeyey waa ugu dambeynta inay sharciga uun marto. waxaa lagu heshiiyey in maxkamadda dastuuriga sida ay tiri la maro. waxaan qabaa xubnaha xitaa hadalka ka wada ee iyagu yara diidanay inaanay diidanayn urur furista, inaanay diidanayn wixii kale wada hadala sidii kale loo dhammaynayo insha allahu u dhammaanayaan. laakiin urur siyaasadeedada waxaa furay maxkamaddii dastuuriga ahayd, way ka sarreysaa madaxweynaha, way ka sarreysaa xubnaha iminka xukuma xisbiyada, way ka sarreysaa cid walba oo taytal haysa. sida aawadeed waxaynu ku qasbannahay inaynu sharciga wada ixtiraamno oo aynu sidaa ugu hoggaansanno. waxaa bowgaadin mudan oo soo dhoweyn mudan oo aanu dadka ku dhiirigelinaynaa bisha 5-aad May diiwaangelinta bilaaban doonta ee codbixinta, taas oo la rabo in qof waliba uu kaarka qaato, kii aan markii hore nasiib u helin, kii iminka qaangaari hadda mataqaana xaq u yeeshay, walaalayaal sida wada ogsoon tihiin waqti taariikhiya baynu maraynaa. in badan inaynu ku celcelinno wey, in badan baa la sugayey, 10 sanaa loo weel tumanayey, 10 sanaa la sugayey, waa jaanis sharcigu bixiyey. maanta la dhigayaa seeska siyaasadda Soomaaliland, maanta la rabaa isbeddelkii loo baahna inaynu samayno, maanta la rabaa qaranka wixii ka khaldan inaynu saxno, maanta la rabaa rajadii ummadda inaynu soo celinno, maanta la rabaa ummadda inaynu nolol iyo wax wanaagsan u horseedno, maanta la rabaa dadka aan platform u helin inay ummadda la hadlaan ama xukumaan inay soo baxaan, maanta la rabaa in ragga isgaabinaya ee ama kambariya furtay ama shirkada bareeda furtay ama doonaya si gaar inay isaga noolaadaan nolol u wanaagsanaato, adeer haddaadan halkan xukunka iman oodan talada wax ku yeelan, oodan arrinka waxba ku yeelan, oodan siyaasadda waxba ku yeelan, dalkuna horumari maayo, adna meel gaari maysid. qaacidada guud waxayna odhanaysaa danta guud marka laga shaqeeyo ayaa ta gaar la gaara. waxaan rajeynayaa inaan xafiis walba sidan oo kale u furanno quruxda badan ee wanaagsan. way diyaarsan yihiin xubnihii
rajo ee goboladu xafiiskii maana furan marka waxaan ugu talagalnay gobol walba lixda gobol iyo gabiilay min 15 xubnood oo fulina waana dhisan yihiin marka waxaan uga baahanahay in mid walba xafiiskiisa maalintu furanay umada aragto xubnahaasina ay umada hor yimaadaan Cabdirashiid Cabdiwahaab Hussein Universal TV Hargeysa halkaad warkaasi sida tooska uga la socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London waxa ino soo socda warar ay ka mid yihiin maalintii 16aad oo ciidamada Russia dhinaca dhulka iyo dhinaca cirkaba ay ka weerarayaan dalkaasi Ukraine dhibaato xoog leh iyo barakac iyo qaxna uu jiro iyo waliba laba hablood oo u dhashay waddankaasi Yemen laakiin haystay dhalashada Mareykanka oo laga soo furtay xuutiyiinta degan magaalada Sanca kadibna loo duuliyay waddanka Mareykanka markan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee iminka naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida cashuuraad kala dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee dalka Itoobiya ayaa la wareegtay ku dhawaad konton neef oo la ah sida noo sheegeen qoysaska iskala xoolahan qoysaska xoolaha laga wareegay ayaa cabashada la wadaagay Universal TV inkastoo noo suurtagelin xiriir aan la sameeyay mas'uuliyiinta wakaaladda jibriga laanta deegaanka Soomaalida inay wax jawaab ka bixiyaan shacabkan ayaa ka cabanaya in guryahooda laga kaxeeyay xoolahan isla markaana inaan ahayn goobtii ku habboonayd in laga kaxeeyo isla markaana ay joogeen gudaha deegaanka Soomaalida waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo arrimahaasi ka hadlay waxaan ugu dhacay xoolaha iyagii halka lagu haystaa qaladii hortoodii baa laga soo furtay dibidayadii ilaa shalay ilaa maanta waxaan hortaaganahay jibriga dawladdu noomay jawaabin inay jawaab sharaf la nasiisan doonina madaxweynahayga sharafta leh Mustafa Cagjar waxaan codsanaynaa iyo xisbigeega barwaaqo inuu si degdegan noogu soo jawaab celiyo waa loodayadii noo dhalatay aqalka hortiisa aan ku dhaxnaysanay maya anagu xoolaha kootarbaana ma wadan waa loodayadii aan dhaqanay aanu sida kolkii saddex dib noo dhashaan baan yar celcelinay ee ardaaga noogu xidhay waxba anagu kootarbaana meel kootarbaana la nagama keen nooga soo dhiciyo maxaan raadahay talaabo sharciga waafaqsan uga qaado waxa weeye waxa noo soo gurmaday oo baraala nooga soo gurmaday lafaciisa la nooga soo gurmaday ragii noo soo gurmaday nimankaasi dadka soo dhacay ee soo boobay hantida intaa leegay inay dad yihiin inay dugaagihiin dadkii dawladda u shaqeynaya ayaa shicibkii way kala garan waayeen rag baa dhakhtarka ku jira oo jajaban rag baa reeraha jiifa dumar baa la laayay uur leh hooyooyin iyo maxas baa la laayay adduunkoogiina jibriga ku jira nahay dadka degmada aw barra ka tirsan ee masaakiinta ayaa lagu dulmay shalay ee xoolahoogii xoog iyo xoogsi lagaga qaaday ee laga soo kaxaystay marka waxaan leenahay dawladda sharafta laan ku codsanaynaa xoolaha iyagii in la nasiiyo xaqa bini'aadamigaana in hoos loo eego waayo barakac dhulka maanta ka taagan intaa degmada aw barra kaabeed in la isugu yimday waa la wada ogyahay maxaasa xool dibidib yaraa amahan daqanaynay ee xaafadda noo joogayay ee barkadaha ka soo waraabsanaynay caruurtayadii maatidii dumarkii wixiiba waa lagu tuntay dawladda sharafta laan waxaan ka codsanaynaa waxaan nahay dad degmada aw barraan ka tirsanahay halkaa qabaley baan deganahay dibidib yar baan soo iibsanaa dibdib yar baa magaalada ku haynaay oo maraxa ku haynaa xaafad gabareegaas dibdibiga yar ayaan haynay waxa dhacday inta shalay toolinta duurkii la noo yimidoon xoolihiina xagga dambe laga soo maro gurguri dibdibi loo soo kaxeeyey marka dadka waxaan dowladda sharafta la ka codsanaa Mustafa madaxweynaha waxaan ku codsanaa inuu dadka masaakiinta ay arkaysaan dadkaas aan soo gurmanay marka aan nimidnay meeshii aan nimidnay waa la wada laayay dadkii qaar la dilay iyo qaar kale qaar baa imka dhaawac oo dhulkii yaala marka dawladda sharafta waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ee barakaca iminka waa kan oo nimka nawaaxiga nimka inta uu baray degdeentii deegaanka ka koran abaar baa ka dhacday intaas ay bulshada xoolo isku keentay intee isku keentay wixii aan ku naanaabin calanti waxaan calafaysanayd xoolihii baa naga qaaday Abdulxakiin Gamaadiid Universal TV Jujiga waddanka Ukraine ayaa maalintii 16aad waxaa ka socda weerar xoog leh oo ka imanaya dhinaca Russia hadii ay tahay cirka iyo dhulka taasii waan wali istaagin wadahadalo la isku dayayna lagu guuldareystay dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa ka dhacay dalka Ukraine taasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba dadka iyagu rayidka oo aan ku jirin dagaalka wararkii ugu dambeeyay dhinaca qaxootiga ka hayaamay dalka Ukraine waxay sheegayaan tiradu inay gaarayso ilaa iyo 2 milyan iyo bar oo 1 milyan iyo bar ka mid ahi ay u barakaceen waddankoodoodaagta ay yihiin dalkaasi Ukraine ee Poland ninka isagu madaxda ka ah hay'adda jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR Filippo Grandi ayaa waxa uu sheegay xaaladdu inaanay qumanayn oo aanay fiicnayn iyadoo weliba ay jiraan dad kale oo malaayiin oo ku barakacay gudaha waddankaasi Ukraine waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay kaalmo aadanimo in la sameeyo marka laga hadlayo guud ahaanba arrinta dalka Ukraine
waxaa warbixinta UNHCR ay shaaca ka qaaday inay jiraan dadka badan 116 kun oo ruux aan u dhalan dalka Ukraine laakiin Ukraine degana oo iyaguna kamida dadka ka hayaamayay. Dhinaca kale, dawladda Russia ee magaalada Moscow waxay ku eedeysay waddanka Ukraine inay samaysanayso hubka kiimikalka ah iyadoo taageero ay ka helayso dalka Mareykanka. Laakiin arrintaasi waxaa beeniyay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelensky oo sheegay in arrintaasi ay tahay ugu gambasho ay Russia doonayso inay ugu gabato iyadoo inay hubka kiimikada ku weerarto dalka iyo dadka reer Ukraine. Aqalka cad ee Mareykanka, gabadha u hadashay dhinaca warbaahinta ayaa iyaduna waxay sheegtay arrintaasi inaanay waxba ka jirin oo ay tahay wax lagu qoslo, wax la sameynayo iyo hub kiimika oo laga sameynayo dalkaasi Ukraine gudihiisana aanay jirinin. Mareykanka aqalka cad waxay sheegeen inay taasi tahay af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdo bisimbisiyo amaba in la doonayo in qiil laga dhigto in weerar dhinaca kiimikada lagu sameeyo dalka Ukraine oo ka imanaya dhinaca Raashiya. Aqalka cad ee Mareykanku waxay tusaale u soo qaateen dalkaasi Siriya dagaalka ka socday oo dowladda Raashiya ay taageeraysay madaxweyne Bashar Asad in loo adeegsado hadda koor sida hadalka u dhigeen hubka kiimikada ee wax gumaada oo dhibaatooyin badan geystay. Marka la fiiriyo waddankaasi Ukraine, wadahadal ayaa jiray la isku dayay in Ukraine iyo weliba Raashiya ay yeeshaan kaasoo kii ugu dambeeyay uu noqday in lagu guuldareysto markii ishor fadhiisteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Raashiya iyo weliba Ukraine oo kulanku uu ka dhacay magaalada Antalya oo iyadu ku taalla waddanka Turkiga. Labada wasiir arrimaha dibadeed isku maanay waafaqin waxyaabihii la isugu yimid, taasina waxay u muuqatay inaan weli aan laga samrin in wadahadalka labada dhinac la sii wado. War goordanba ka soo baxay dhinaca reer galbeedka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ku lahaa waddankaasi Raashiya intooda badan ay sheegeen inay ka guurayaan oo dukaamadoodii iyo ganacsigoodii ay xirayaan. Waxaa ka mid ah dukaamada waaweyn ee McDonald restaurantka oo ilaa iyo 850 ku lahaa guud ahaanba dalka Raashiya oo sheegay inay xireen. Shirkadda Coca-Cola ee cabitaanka iyo shirkadda Coca-Cola ee Pepsi iyo shirkadda kale ee dhinaca kafeega Starbucks ayaa iyaguna sheegay in ay albaabada isugu dhufanayaan ganacsigoodii dalka Raashiya, taasoo ay qiil uga dhigeen weerarka lagu qaaday iyo gelidda la galay waddankaasi Ukraine. Starbucks waa meel kafeega laga cabo ayaa waxa ay xirayaan ilaa iyo 100 ka mid ah guud ahaanba restaurantyadooda ama dukaamadooda waaweyn ee ku yaalla waddankaasi Raashiya. Warar goor dambe xalay ka soo baxay magaalada Zagreb ee dalka Croatia waxa ay sheegeen drone inuu ku burburay magaalada Zagreb, kaasi oo la rumaysnaa inuu ka yimid dhinaca Ukraine, laakiinse safaaradda Ukraine ee magaalada Zagreb waxa ay shaaca ka qaaday arrintaasi inaan iyagu waxba kala socon. Marka la fiiriyo halka uu ku dhacay dronku oo ah magaalada Zagreb gudaheeda ee Croatia iyo guud ahaanba xuduudda laga soo tuuri kara amaba uu ka iman karay dronku markaas intaanu burburin, waxay isu jiraan 577 kilomitir. Wararka ka imanaya dalka Yemen waxay shaaca ka qaadeen laba hablood oo 19 jir iyo 20 jir ah oo iyagu Yemen u dhashay laakiin haystay dhalashada waddanka Mareykanka iyo baasaboorada soona aaday dalkaasi gaar ahaan magaalada Sanca si ay qaraabadooda u soo booqdaan inay qabteen ragga iyagu dagaalka halkaasi ka waday. Hablaha ayaa muddo la hor fadhiyay oo weliba la sheegay oo janan ka mid ah jananada waddankaasi Yemen uu sheegay in gabdhaha lagu qasbay in la guursado. Aqritaankii dadaallo xoog leh oo la sameeyey oo lagu guuldareystay ayaa weerar waxaa qaaday ciidamada huwanta ah ee Ameerikaanka iyo Sacuudiga, taasoo fursad ay u heleen inay labada hablood ay soo badbaadiyaan iyaga oo nool. Kadib hablaha waxaa la geeyey magaalada koonfurta ku taalla ee dekedda ee Cadan, waxaana kadib la sii geeyey xarunta boqortooyada Sacuudi Arabiya ee magaalada Riyaad, halkaasi oo loo sii gudbiyey. Marka la fiiriyo waddanka Mareykanka oo iminka ku sugan yihiin, xutiyiintu dagaal xoog leh ayay ku qaadeen oo ay dowladda Yemen kala soo horjeedeen aaggaasi ilaa iyo 2014-kii, wixii markaa ka dambeeyay 2015 isbahaysiga Sacuudiga horseedka ka ahaa ayaa waxa ay noqdeen inay weeraro ku qaadaan, taasoo dhacday dalkaasi inuu burburo oo binaadanimadii ugu xumeed adduunka marka la fiiriyo ay ka dhacdo waddanka Yemen. Waddanka South Korea ayaa doorasho dhacday Arbacadii, waxaa lagu doortay madaxweyne cusub oo lagu magacaabo madaxweyne Yoon, waxaana uu khudbad ujeediyay uu sheegay inuu ku dadaali doono inuu adkeynayo xiriirka u dhexeeya guud ahaanba dunida inteeda kale iyo waddanka South Korea. Waxa kale oo madaxweynaha cusub uu sheegay inuu ku dadaali doono arrimaha gudaha dalka inuu wax badan ka qaban doono. Waxaa shaaca uu ka qaaday inuu ku dadaali doono xiriirka uu la yeelanayo waddanka Waqooyiga Kuuriya oo ay muddo dagaashanayeen dalkiisa South Korea iyo dalka ay wadawadaagta yihiin ee North Korea xiriirka fiican la leh oo ah waddanka China. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddankaasi South Korea
xiriirka afarta wadan ee dhinaca ammaanka ee kala ah Mareykanka, Australia, India iyo weliba Japan, iyadoo uu la sheegay inay dhici karto South Korea inay soo jeediso fikirka ah inay isbahaysigaasi dhinaca ammaanka ay ku biirto laakiin weli aan la caddaynin. Shan sano ayaa waxaa dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne Moon Jae-in oo iminka shan sano ay u dhammaatay, kaasi oo xoogga saaray sida ay wararku sheegayaan inuu xiriirka hagaajiya u dhexeeya labada Kuuriya. Laakiinse madaxweynahan cusub oo siyaasaddana ku cusub waxaa la filayaa wax badan inuu beddelo siduu hadalka u dhigay. Warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariin, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad naga dhahanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.